السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان قيارت ميرو بودون كات كتوكتين وايد سلامي وعمرك الولاشين فاضمة علي كتور دوادا مانتين مقال وصب سيدا اوضا انتين وايد سلامي بلي ستا چانل كان كو اصب تاي سبسكرايب انو سار هادا هوري نولي چوك تلاك تي كومنتي غنغا سور اسدير جنن اي نو تاي سيدا او جي دي مانت روتين خروح بدن اي اي دين ودا سور دوادا سور دوية تيشير غري لايك تي كومنت يا كمانعنا انت شانل كي كخران وها ادن ليهي ثانك يو سو ماتش انت هور الى جوقتني يا جوجو جرا سدا وجدين شانل كي هور سدا ني وشيغي روتين كا و كير يحي ان شاء الله وان ادين سو بادي دونا هدي الى يراهدو ان دير غلن نوايه سدا دود اوكتيين روتين هدا سو سميستو حلغا ياوا saxaabta dhan si fiican inay kugu soo xirmaan sida prankid oo kale routine ko kale morning night insha allah waa soo kala kici doonaa idinka laakiin inaa kala kicisiin oo saddexda kun gaarsiisiin isku daya akhyaarta qiimaha ay qayaha mudan si share garee kaligaaga iyo kugu ekaaneen insha allah waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doonta anigana waan ka faa'iidi doonaa hadii ilaahay yiraahdo soo dhawaada soo ujeedi maanta dhar la laabowga adduunka lagu jira gurigaana la hagaajiro oo saa isugu dhexyaacsan yaa ha laga faa'iidaystahe sirirta babyga waa la soo dhameeyey hadda waxay maraysaa marka inaa daaqadaha iyo gudyahay la nadiifiyo kaadhaska rag laga dhigo babyga yaray sirirtiis quruxda badnaad waatana weli askaar hoosha waa socotay kana meeshaan sidaan iskugu dhex walaaqsantaan ku dhahay sariirtaana la rabaa special in laga soo saaro dharkii waa soo wada laalaabay laasti ugu dambeysa ayay maraysaa يا قولكم أنت أبو غري على قد غري غري ولا ما مقشين غري غري مرة سمر كتر كوا كنا كلو بدو سوتو توسي صباح ول بنك الملا معك وجدين هم ما ول بدر له سورة ما ول بدر سورة ما ول بدر سارة مرك سو جدين هاي حاجة جن مال دافع هاي هو يان هاي ما شاء الله إله هنو دافع عروسته مرك سو جدين قل كي ندافع دي سال قلي ما دام رش كي أنصال الله مري كلنا سود مي wala waxaa ii dhimanaan ku dhahay inaan daaqadaha masmasaxo una nadiifiyo yaa armaajadii kale sidoo kale waakaase ilaahay garabkeena galmal dhihi jirin oo barkimankaasaan ku dhahay sidaas aniga u taagta hadda ka hor janaalkayga haddaa kusoo aragteen haddii kale sidaasa u taagi kartaan ku dhahay suufman kale shabineysaa waa shabineysaa kuwa banaanka laga soo gada hataa way dhegan yihiin hoose ayay u dhegan yihiin laakiin midkaan ma aragtay adig ayaa gacantaada ku samaysi karta adig ayaana kor usoo taagi karteed quruuxaan ku dhahay qoorta ma diideysa ma jirto he kan banaanka laga soo gada hataa dhulku ku dhegan yahay laakiin marka adig gacantaada ku samaysatad gaal iska argaan ku dhahay way ku bilmaysaa sida qoortaada u munaasabka ah ayay ku gaarsiinaysaa ma fahantay marka ujeedin sariirtii waa la soo dhameeyaan ku dhahay waa la soo habeeyey qolka garee iyo waxay maruusaa brown iyo grey ayaa la isku daray sidaa ujeediina bustada sabiinkii waa la isku hugdaa muraayadi tirtiroog iyo adduunka akaas muraayadii waxa waaye adiga hadda maleeshii aad degan tahay wallaahi bilaa cilmigeed waa taqaanaa maleynaa maruwa xadda iyo muraayad waxaa maleysaa isbuucii hal mar haddaad tirtiranbo tin
oo meel la meel ka soo gashay baad ogeyn ba meel walba ku wareegsan yaa sambor aan qabi jirin hata waan ugu dhacay marka muraayihii sidaas la soo masaxaya akhyaarta youtube channelka ayaan taama socdaha la socodsiiyo subscribe-kiina aaway maxaa dhacay gacmaha maxaa dhacay gacmaha laga shaqeysiiyo halaga shaqeysiiyo aniga meel aan mad lahayn aan joogay marka insha allah waan iga daba geyn doonaa mahane channelkayga ma rabin inuu 9 bari oo fiidiyooga ugu dambeeyay uu gaaro marka insha allah tacaala biidnillahi alkariim waa idinka raali gelinayaa inta channelkayga ku xiran oo jecel mar walba inay la socoto ayaantan fiidiyooyin nooma soo gelino sidee xaa dhacay alay soo dhaay marka sorry qad la-aan meel ah ayaan tagay meel tuulo ah dalxiis insha allah waan iga daba geynayaa meeshaasna hadii ilaah yiraahdo marka sidaa u jeediin hal si sheer gareeyo hal si sheer garee commentigiina quruxda badanna laygu soo taad gareeyo maadaama routinkii ay iga soo codsateen aan idin soo geliyey yaa la socda channelka horaha loo sii wada hee dhiirigelin waaye halahaas sidaa u jeediin armaajadii ayaan tirtiraya oo yareed oo muraayad aheed ma fahanteen nadaafada maxaa la dhahaa iimaanka barkiis way mal dhihino meeshaan tin waxaan ahayn ma buubeyso boor lama qabo boorkooda dhan waa tin mar waxadda meel walba waxaa ku dhegan aan ku dhahay caleemo yaryar oo yariis oo tin aa umalaysid marka waxaasaa laga jafaayaa yaa qolka caroosadii caroosid caruuska iyo caruusadda aan ila socodsiino yaa ma fahanteen ujeediin akhyaaray waa la soo dhameeyey gurigii aan ku dhahaa jintii aad ii sheegayna waa tasoo ku dhahay tin bini aadan iyo tin oo soo buubti isku darsoonta mafahanteen marka insha allah dhiirigelinta hala sii wada hee hala sii wado insha allah ayaantaa routiinka waa isku soo daba xigayaa haddii ilaah yiraahdo maadaama jikadii banaanka a ka daashiin yaa routiinka nadiifinta house insha allah ayaa bilaaban doona haddii ilaah yiraahdo waa kas hadda qolkii waa soo dhameeyey waa soo wada masaxa daaqadaha soo nadiifiyey yaa quruxdiisa ka sheekeeyahe yaa barfuunkaan aan ku dhahay lama faqaanaa laa magaciisa mafaqaan original waa moodaan ku dhahay marka akhyaare sanadkii hore red oo ahay sanadkaana grey waaye ka sheekeeyahe ani bemani sheega bluug iyo white bluug iyo white waa ku haystaa red iyo black maa ku haystaa marka kalarkan ka sheekeeya kalaradii hore ma ka duwan yahay ma ka qurux badan yahay commentigiina quruxda badan dhag igu soo siiyey haddii ilaah yiraahdo maanta qolkan suubiskiisa ayaan waxaa idinkaga soo dhigay routiin insha allah alaabaha kale kusoo xogtana waan yaa waad ka heli doontaan haddii ilaah yiraahdo channelka la sii sheer garay meel walba ood saldhig ku leedihiin inaad dhigtaan aa la rabaa sidau 3000 ciyoo u gaaro haddii ilaah yiraahdo bishii barakeysaneedna insha allah waa noo soo dhowdahay routiinadaasoo dhan waa isku soo xigi doona haddii ilaahay yiraahdo marka qad la-aan la ihaysi mahane mar hore ayaan igu soo durduri lahaa waxa ayaantaanoo dhan aan soo duubay haddii ilaahay yiraahdo marka insha allah hadda ayay sheekada noo bilaabanaysaa mal dhihi jirno hadda qolkeena yaraa quruxda badnaa saas ayaan kusoo dhameeyey caruuskii caruusadda qolkooda sanadkan sidaanay ka shidan tahay marka insha allah haddaad ka heshid commentigaaga quruxda badan igu soo dhiirigeli haddii ilaahay yiraahdo markaad waxaa idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo yaa cafi caafimaad cer ii caad ma la dhihi jirinoo sanadkan cer ii caad ay ka shidan tahay waana ka helay qurux maasha allah marka akhyaarta qiimaha ay qaayaha mudan waa idinka raali gelinaya maadaama ayaantaan channelkayga
او يا اسكو صوت دبح حقن ان علت على اوجده ان شاء الله تاسنو ادين كرالي قلنا يا مركله وحا ادن لاي هاي بس بسي برواق كنو لاد عفي عفي مات عمر دير عبادة صوبان جانل كان هلسي وضو السلام عليكم ورحمة